mar labaad waxay waftigani odayaasha golaha guurtida ahi cilaf weyn u soo gaareen in ay waanwaan nabadeed ka bilaabaan waana xubnihii sanadkii la soo dhaafay ee 2017kii golaha guurtida Soomaaliland uu soo xil saartay inay nabad deegaankaasi ka dhaliyaan kuwaasi oo sanadkii hore nabada deegaankani ka xidhay iyaga oo xubnahani golaha guurtida ahi markii labaad cilaf weyn ugu soo laabteen in ay waanwaan nabadeed ka bilaabaan kadib markii ay sanadkii hore nabadii ay deegaanadaasi ka xidheen ay ka dambeysay colaad soo noqotay oo ay ku naf waayeen sidoo kalena ku dhaawacmeen dad aad u tiro badani si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa la garanayn goobta odayaashan golaha guurtida ee magaalada cilaf weyn soo gaadhay ka wajihi doonaan mawjiyadii hore ayay la iman doonaan ee ay u geli jireen nabadda cilaf weyn mise qaabab ka duwan maadaama ay soo noqnoqotay muddo badan colaadahan nabadda ay xidhaan deegaanadanina ay dagaalo sokeeyey ka dambeeyeen waxaase la filayaa inay si dhaqso ah howlaha nabadaynta ee deegaanadani ee soo noqnoqday u galaan waftiga oo aanu kula kulanay guriga martida cilaf weyn aamusnaan ayay magaalada ku soo galeen warbaahintana lamay hadal marka laga yimaado inay warbaahinta u ogolaadeen in sawirro laga qaado maxamuud cabdi barre wararka telefishinka star magaalada cilaf weyn ee gobolka